سمعنا غنكسن داوديال هالكني ودنيا توني فوكس ودوادا برنامج كوبان وانو هالي دونو ورا لحريرة ودن كايثوبيا برنامج كاسي قلبا لانكوس وقالن دونو وحا كمد نغون دون رد الوزراء ودن كايثوبيا اوليسي ودا تلابو ينكا كالدوان قيمة انتا ايو سيدو كالتو ديبو هوا انتا دولة ديسا ايو قليه سوزير رد او لايا شي كولان سلح زابتر waxaa aan halkan idin ku soo gudbin doonaa barnaamijkana qayb ka noqon doona in wali ay caqabado ka jiraan dawlad deegaanka Tigrayga waxa kale oo aan halkan ku soo qaadan doonaa dawlad deegaanka Soomaalida golihiisa fulinta oo iyaguna maanta kulan yeeshay barnaamijka ayaad ku daawan doontaan muqaalkan saaxiibadiina la wadaaga waxaan ku mahadsantihiin aradina iyo fikradaha kala duwan ee mar walba halkan aad nagu la wadaagtaan ku bilowna golaha fulinta dawlad deegaanka Soomaalida ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Jigjiga waxay ku meel mariyeen lacag la sheegay inay gaareysa 285 milyan oo lacagta wadanka Ethiopia taasi oo hore xafiisyo kala duwan oo xafiisyada maamulka dawlad deegaanka loogu hawlgelin jiray xafiisyada lacagaha kala duwan ama lacagtan loogu talagalay waa xafiisyo kale oo la rabo iyagana in ay lacagtaasi ay noqoto kuwa wax qabadkooda ama hawl qabadkooda ay ka mid noqoto waxaana ka mid ah xafiisyadaasi kumishinka baadhista tacadiyada dhacay ayaa waxaa la sheegay inay heli doonaan ama loo ansixiyay lacag dhan 30 milyan oo lacagta wadanka Ethiopia sidoo kale waxaa la sheegay xafiiska hanti dhawrka in isagana loo ogolaaday ama loo ansixiyay lacag 15 milyan oo bir ah xafiiska maaraynta khataraha waxaa la sheegay in loo ogolaaday lacag dhan 100 milyan oo bir oo lacagta wadanka Ethiopia waxa kale oo jirtay yadana in xafiiska maxkamada guud ee wadanka ee dawlad deegaanka Soomaalida isna 21 milyan ah ayaa la sheegay sidoo kale waxaa la sheegay in arintani ay tahay mid muhiim u ah guud ahaan nidaamka xilligan jira iyo xaaladaha kala duwan ee dunida shaqaalaha ee kala duwan iyo waliba waxyaabaha nidaamka lagu qaado faraha iyo nidaamka dib u casriyeynta cusub iyo qorshayaasha casriga ayaa la sheegay in lacag 100 milyan ah oo wadanka Ethiopia iyadana loo ansixiyay waxa kale oo la sheegay lacag 20 milyan ah oo iyadana lagu daabacayo manhaj waxbarasho oo deegaanka Soomaalida uu yeelan doono iyadana waa la sheegay lacagahaas waxaa la sheegay in ay hawlahaas ama xafiisyadaasi kala duwan hawlahooda lagu qaban doono laguna hawlgelin doono sida aan xogo kala duwan ee ku hel dhinaca wadanka Ethiopia hadii aan aadno hay'adda Islaamka ee dhinaca umuraha Islaamka wadanka Ethiopia qaabilsan sanadkan waxay leedahay qorshayaal kala duwan oo ay ugu horeeyso in dadka soo xajinaya xilli hore la ogaado macluumaadkooda iyo waxyaabaha kala duwan ee u diyaarsan in ka badan 15,000 ayaa sanadkan la qorsheeyay sida hay'addu sheegtay in wadanka Ethiopia ay ka xajiyaan dadka shacabka ay doonayaan inay xajka aadaan ama jecel ayaa loogu yeeray in ay cusboonaysiistaan baasaboorradooda ama jawaasu safarka waxa loo yaqaano si ay ugu suurto gasho in ay ka mid noqdaan dadka sanadkan xajka aadaya waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo xogo kala duwan oo aan helay ay sheegayaan in baasaboorka wadanka Ethiopia lacag dheeraad ah oo horey aanu saarayn la saaray haddii ay noqon lahayd ka cusub haddii ay noqon lahayd kala cusboonaysiin iyo kuwa magacyada laga bedelayo iyo kuwa kaleeto ee baasaboorada wadanka ka dhumay midka isaga oo aan waqtigu ka dhicin la bedelay iyo kuwa kaleeto adu guud ahaan hanaanka immigrationka iyo kharashkii awal hore baasaboorka ku bixi jiray dawladda wadanka Ethiopia waxaa la sheegay iyadana inay lacag ku kordhisay waxaad moodaa marka hay'addu si ay uga sii gaashaamato caqabado ku yimaada dadkaasi iyo xilliga ee xajka in hadda laga sii diyaar garoobo iyaga oo ogsoon oo garowsan arintaasi lacag kordhinta iyadana marka waa arin iyadana muhiim ah oo dadka shacabka ee ku nool wadanka Ethiopia gaar ahaan Soomaalida loo baahan yahay inay wax badan ka sii ogaadaan ama ay ogaadaan
haddii aan aadno dhinaca dawladda deegaanka tikraygana waxay warar ku sheegayaan in halkaasii maadaama oo markii dagaal meel uu ka dhaco dagaalkiina uu dhamaado nabad la aado caqabado iyo burcadnimo iyo dilal iyo dhac kufsi iyo waxyaabo kala duwan jidgal iyo waxyaabo la mid ah mar walba la iska garanayo inay dhacaan haddana maamulka deegaanka tikraygu wali arrimahaas waa uu ka cabanaya todobaadkii hore ayay ahayd markii ay sheegeen in dilal iyo dhibaatooyin kala duwan ay deegaanadooda ka jiraan markala to waxay ku celiyeen wali caqabadahaasi inay haystaan ma aysan sheegin maciidamadii iyaga deegaankooda ee dagaalada ku jiray iyo dhalinyaradii la hubeeyay baahubkii gooni la baxday arrimahaasina sameynaya ma kuwo ka baxay goboladan wali aan gacantooda ku wareegin ee raaye iyo woolo ayaa arrintaas sameynaya mise waa dad kale oo fursadaasi ka dhex faa'iideysanaya ilaa iyo hadda dhinacyadu ma aysan si toos ah u xaqiijinin cidda ay yihiin iyo dadka ay noqon karaan dadkaasi laakiin wali arrimahaasi waa ay taagan yihiin waxaa kale oo meesha ku jirta in maamulka kooxda TPLF ay wali dhibaatooyin kala duwan ku qabaan in adeegyadii aasaasiga ah tooska ay soo noqdaan maadaama dhaqaale ahaan ay u burbureen sidoo kale tan kaabayaashii kala duwanaa ee dawliga ah halkaasii ay hoos u dhac ballaareen oo muddadaas iyada ay ku yimid waxa ay wali ka cabanayaan in adeegyadii aasaasiga ah si toos ah ay ugu soo wada noqdaan bulshadana ay u bilaabaan shaqooyinkii kala duwanaa iyo maamuladii oo gobollada iyo deegaanada dawlad deegaanka tikrayga dhammaan qaybihii kala duwanaa in maamuladii sidoodii loogu celiyo ayna hawshii iyo shaqadii bilaabato way ku adkaatay ama way ku adag tahay ilaa iyo hadda sida xogo kala duwan ay sheegayaan caqabado ayna kala kulmayaan ugu dambeyntiina ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa waxa uu muddooyinkan ba waday isbeddel kala duwan oo uu xisbigiisa iyo xukuumadiisa ku hagaajinayo sida barnaamijyadii kala duwanaa ee halkan aan ku baahinaynay aad kala socoto ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali waxa uu sheegay maadaama oo qaar ka mid ah caqabadihii waddankiisa labadii sano la soo dhaafay ka taagnaa la dejiyay ama ay xasishay in hadda loo baahan yahay waxqabad iyo in shacabka loo shaqeeyo si arrintaas iyadii ay u hirgasho ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inuu isu xil saaray in uu ogaado shaqo kasta haddii ay noqoto dhinaca federaalka dhinaca dawlad deegaanada gobollada ilaa degmooyinka waxaa la wada socoteen inay kulamo ka dhaceen magaalada Addis Ababa kadibna madaxdii ka soo noqotay ay kulamo ka bilaabeen deegaanadooda ayna halkaas isxisaabino dhinaca degmooyinka iyo gobollada ay ku yeesheen arrimahaasi oo dhan waxaa looga gol lahaa ogaanshaha iyo macluumaad helidda sida wax u hawlgalayeen ama u shaqeynayeen sidoo kaletana bal in la bilaabo isla xisaabtan maadaama oo muddadaas ee dhowrkii sano ahayd ay caqabado jiray awgood aysan hirgelin isla xisaabtan dhab ah oo meel walba ka hirgala hadda in si toosa laysu ogaado wixii hadda ka dambeeyana laysla jaanqaado waa sidaan ku helay xogo kala duwan xafiiska ra'iisul wasaaruhu inuu qorshahaas isaga maagan yahay haddaba maadaama uu kala diray madaxdii is-xisaabiyeena yidhi is-xisaabaadkan natiijooyin ka soo baxdayna la sugayo waxa uu isaguna bilaabay is-xisaabtan lix bilood oo golaha wasiirada ee xukuumaddiisu ay yeesheen kulankan waxa uu ra'iisul wasaaruhu sheegay inay muhiim tahay in looga baahan yahay dhinacyadu inay soo gudbiyaan projecti ayaa la soo dhigay kaas ayuuna xukuumad xafiis kasta ama wasiir kasta uu ku soo bandhigayay haddii waxbarasho tahay maaliyad tahay difaac tahay amni iyo guddo tahay wax walba wasaaradu halkaas ayay ku soo gudbinayaan marka laga reebo afartii wasaaradood ee ugu dambeeyay ee xilalka laga qaado oo iyadana wixii ay wasiiradaasi wareejiyeen qaar ka mid ah wasiiradaasina demaba joogaan hadda waddanka oo dibadda ayay ku maqan yihiin haddaba ra'iisul wasaaruhu waxa uu mas-uuliyiinta iyo xukuumadda guud ahaan isla qaateen in dib u habayn la isku sameeyo isla xisaabtankuna uu sii socdo sidoo kaletana shaqooyinka la sii laba jibaaro weli lama ogaanin natiijada rasmiga ah ee guud ahaan arrimahaasi kala duwanaa isla xisaabtanka iyo waxyaabahaas ay dowladda ra'iisul wasaare Abiy Axmed yeelatay ama xukuumaddiisu haddii ay noqoto dhinaca maamulada iyo haddii ay noqoto dhinaca xukuumadda iyo golaha wasiiradaba shaqooyinkii ay qabteen ee kii hore xisbi ahaan ay u qabteen
كي كدن بيه مدحدي لكالا ديني دولة ديغانا دا كاقبتين كانو يساو قبتي داد بادن باو حيليهين نتيجة دي هادا ايا وحل اسكو شخشاقي دونا نتيجة ايا نكاسو بيحي دوت وانوان دونا وحاكاسو بحل لكن قولها وزيرها دا لحسابتن ايو لب الله داد كاقارو حيليهين وقرشيه وقدن بيه اما طلابدي وقدن بيسي اسل حسابتن ما دام ان عيدي هورا لغا سو قدبي حد هاوش حكومة دا ايو صور دعضي حد حكومة دا اسل حسابتن كادو رما هادنا وحا ايمن دونا قرشياشا حكومة دا رزول زارة ابي احمد ايو حابها وكتلك شيئا تانيا قولان تدن به وعما هسنتي.